baabka sixirka markay isticmaalayaan waxaa ka mid ah al-araanib, bakaylayaasha. Bakayluhu waa xayawaanka ay aada u jecel yihiin markay wax sixrayaan. Weliba waxaa aad iyo aada u jecel qolada caabudda shayaadiinta, cubaada shayaadiin, waxyaalaha ay ugu jecel yihiin inay aalihadooda u gowracaan oo qurbaan uga dhigaanna bakaylaha ugu badan. Waxyaalaha ay ka aaminsan yihiin bakaylaha waxaa ka mid ah haddii jeenigiisa bidix aada goosato oo aad qardhaas ka dhigato, jeenigiisa bidix haddaad goosatood qardhaas ka dhigato, qoorta ka lulato, sixirna ku qaban maayo, xasadna ku haleeli maayo. Haddii sixir lagu qabtana qofkii kuu qabtay ayuu ku noqonayaa. Masaladaasi waxay xasuusisaa waqtigii caruurta aanu ahayn ee kixdu nagu dhici jirtay baa waxaa odhan jiray ha la soo qabto bakayle. Markaasaa waxaa la odhan jiray jeeniga bidixdu waa xaaraane, ha siinina. Jeeniga bidixda lama cuni jirin, intiisa kale waa xalaal bay odhan jireen Soomaalidu. Yaala iminka xataa bakaylaha ma ugaarsato, waxay leeyihiin xubin xaaraana ku taala oo jeeniga bidix ayaa xaaraana bay yidhaahdaan. Marka waxay ka aaminsan yihiin sixiroolayaashu marka ilaahyaalkooda shayaadiinta ah loo gowraco sixirka, maxaan ku dhaa bakaylaha, inuu yacni adeegayo oo sidii la rabay haddii alla yidhaahdo uu u shaqaynayo. Waxaa kaloo yidhaahdaan haddii saxaradiisa la soo qaado oo wax lagu akhriyo, waxaa halkaa ka soo baxaya sixirka la yidhaah sixir al-aswad, haweenta la siiyo oo loo qariyana madhalays buu ka dhigayaa bay yidhaahdaan. Haweenta la siiyo loo qariyo madhalays buu ka dhigayaa bay yidhaahdaan. Aad iyo aad bay markaa bahalka ay u isticmaalaan. waxaa kaloo yidhaahdaan bakaylaha sixir la yidhaah sixir turaab ayuu aada ugu fiican yahay bay yidhaahdaan. sixir turaab oo noocyada sixirka aynu ka yacni tilmaami doono magacyadoodu ka mid yahay. marka waxay yidhaahdaan sixir turaabku wuxuu yahay bakaylaad soo qaadaysaa, waad gowracaysaa, waad kanfaysaa, qasnadaada maalka iyo dahabka iyo maxaan ku dhaa adduunkaaga ayaad dhulka ku aasayso ayaad la aasaysaa. marka aad bakaylo la aasto qasnadaada, bakaylahaas aad la aastay wuxuu awood u leeyahay inaan la helin qasnadaada. yusarifu can acyuni nnaas, inaanay dadku arkin ayuu faa'iideynayaa bay yidhaahdaan. haddii qof uu arkana oo qof uu ku guulaysto inuu qasnada